dugsiga sare ee farsamada gacanta Bruch waa dugsi lagu barto culuumta farsamada gacanta una heelan soo saarista farsamayaqaana sare iyo kuwa dhexe oo tayo leh dugsigu waxa uu bixiyaa laba barnaamij oo waaweyn oo kala ah dugsiga sare ee farsamada gacanta iyo tobarada xirfadaha kala duwan dugsigu waxa uu leeyahay fasalo iyo hoosooyin ama workshops loogu talagalay barnaamijyada kala duwan ee uu dugsigu bixiyo waa kuwan qaar kamid ah ardayda dugsiga sare ee farsamada gacanta Bruch oo aynu ku booqanay goobaha ay ka socdaan hawlaha quseeyay tababarada ay qaadanayaan marka aad halkan timaado waxaad u maleeyneysaa inaad ku sugan tahay mid kamida garaashada ugu waaweyn dalka ee lagu farsameeyo matoorada gawaarida balse halkani waa qaybta tababarka xirfada makaanikada ee dugsiga sare farsamada gacanta ee Bruch oo ay ardayda qaybtani ku qaadanayaan waqtigooda tababarka aan kala soo eeg waxa iyaguna ku jira arday dugsiga sare ee Bruch oo u carbinayo dhinaca korontada intaas kuma eka ee waxa kale oo jira qaybo kale oo ay ardaydu ku qaataan tababaro sida blooming carpentry metal work iyo electric waxa kale oo sii dheer auto electric iyo cooling dhammaan qaybahaasi waa xirfadaha farsamada gacanta ee uu bixiyo dugsiga sare ee farsamada gacanta Bruch oo ku yaala dowladka magaalada Muqdisho isla markaana ay dhigtaan boqolaal arday ah oo la doonayo mustaqbalka dhow in xirfadahaasi ay ku anfacaan dalkooda iyo dadkooda arimahaasi aan ka soo sheekeynay oo dhan iyo kuwa kale oo dugsiga farsamada gacanta Bruch uu kaga duwan yahay goobaha kale ee waxbarashada dalka ayaanu ka wareysanay Cabdirisaaq Maxamed oo ah madaxa arimaha ardayda Bruch dugsiga farsamada gacanta Bruch waxaa la aasaasay sanadii 2015 Agoosto runtii ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd si loo helo xirfadlayaal dhalinyaro ah oo runtii bedela suuqa shaqada ee xirfadda sidoo kalena runtii bulshada ku kordhiya hal abuur si ay markaa aga baxdo faaruqa shaqo la'aanta baahsan ee markaa dhalinyarada ku jirto runtii arrintaasna wax weyn ay ka qabatay dugsiga oo muxuu ahaa waxa ka baxday ama ka aflaxday arday tiro badan oo runtii maanta magaalada guud ahaan dalkaba yani ka shaqo gala marka runtii wax weyn ayay ka bedeshay ilaa haddana ardaydii iyo muxuu ahaa dadka raba inay markaa xirfad korosadaan waan soo dhaweynaa oo waan qaabilnaa waxaan ka warqabnaa in ay tahay xirfaddu waxyaabaha ugu weyn uguna ballaaran ee dunida maanta isku dhaaftay markii laga tago ardayga aanu yaqaano qoraalka iyo akhriska waxaa muhiim ah inuu skill leeyahay bacdama ardaydeenu iskuulaad tiro badan ay heli karaan oo ay general secondary schools ay heli karaan waxaa lagama maarmaan ay noqotay in dhalintii loo helo farsamo iyo waxbarashadii iskuulaadka ay bixinayeen oo iskuularan oo markaas ardayga markuu dugsi sare ka baxo ay u suuragelin karto inuu xirfadiina yaqaano uu ku shaqeysan karo sidoo kalena uu hami hadduu jaamacad iyo dunyadii kalena uu hor u sii geli karo waxa kow dadku soo dhaca wuxuu ahaa wiilkayga ma hadirtaan iyo kow ayuu wuxuu qaadanaa ama qurof iyo burus uu qaadanaa laakiin hadirtaan dadku waxaa moodaa inay aada u soo fahmayaan runtii oo xataa diiwaangelintii xilligii loogu talagalay markaan gaarno aan xirno runtii dadka aada u danaynayaan inay soo galaan marka runtii dadku waaqaca ayaa bedelay wacyigii waa isbedelay waxaa jira rabitaan badan oo dugsiga loo qabo fariin aan u diray oo ah inay ka faa'iidaystaan inay bartaan xirfad skill uu yeesho qofka mahaaro gaar u ah uu ku shaqeysto inuu yeesho uuna ka faa'iidaysto iskuulada noocan oo kale ee xirfadaha bixiya qofka markaa keli uu ku ekaan degree amaba dugsiga sare keli uu ku ekaan xirfado kale uu siyaasado waalidiinta sidoo kale waxaan u diraa
إن مركزي أي تهاي مهم إن أرديجا إن كلية أن مركزي سكول يعني لغو مشغوليني وسكول ضبرتوحي ونولشي سي كلا سيهر مريو أرديدا أو يقول أن ورسيه كلا دولا يلا ناي يقول فصلا ضد يقيبها يكتها وبرتان كسوغن ayaan wax ka weydiinay duruustooda farsamada gacanta iyo sida ay macallimiinta iskuulkan ku sugan uga faa'iideystaan iskuulka waa iskuul lagu baranayo farsamo iskuulada horna waxa ay shaqo barasho caadi kan laakiin waxa lagu baraa farsamo farsamada dheeraas dha aniga jecelaa waalidka dalbada waxa jecelaa inaan barto bilin waan ka baran karaa aad u wanaagsan sayda isla alwaxeed waxa isku xira siyaabo kala duwan waxa ka mid ah meter joint waxa qaab kala duwan oo badan aan isku xiraan inta ku soo gaabi kar waxaas dhig kara bil hada ka baratid hadhow marka jaacad tagtid ku fududaanaysaa isla insha Allah waxaan ka tirsanahay ardayda iskuulkan halkan waxa lagu bartaa auto mechanic waa fieldiga aan halkan ka barto waxa lagu bartaa qaybaha motorka inta isla wareegta loo yaqaan darif tiray waxa ka koobanta afar oo injin ka soo bilaabanaysa transmission ka blower shaft ka ila differential ku dambe wallahi faa'iido badan ayay u leedahay dhalinyarada maanta marka fiiriso waxay dhamaan ka cabanayaan shaqalaan marka waxaan leeyahay waxaan isla leeyahay xirfad ay bartaan oo gacanta xirfada gacanta maanta ay bartaan dalkana wax badan ay ku soo kordhi karaan ayagana ay ka bixi karaan shaqalaanta ay ka cabanayaan marka aad iyo aad ayaan dabcan u jeclaalahay in la dhiirigeliyo iskuulada noocan ka shaqeeya in dadka xirfada la barana la dhiirigeliyo cilmigan mekaanikada dabcan marka soo bilaabanayay waad fahmi kartaa wuxuu ku soo bilaabay daraasad la sameeyay buugaagga laga qoray kadib loo bedelay wax gacanta laga qabto marka waxaan isleeyahay sababaha lagu hormari karo ayay ka mid tahay in iskuulo loo furo oo dadka sidaas lagu gaarsiiyo qab nidaamiya ay kamid tahay iskuulkaana dabcan saas ayuu ka shaqeeyaa wallahi faa'iido badan ayaan ka helay oo ay kamid tahay dabcan inaan practice badan aan ka helay iskuulkan waxyaabo badan aan fahansaneyn oo cilmiga mekaanikada ah aan halkan ka faa'iiday marka wax badan ayuu iga saaciiday waxbarashadeedii iyo xagga xirfadeeda wax badan ayuu ka saaciiday barnaamijka dugsiga sare ee farsamada gacanta waxaa loogu talagalay ardayda soo dhameystay dugsiyada dhexe ardaygu waxa uu dhiganayaa dhammaan maadooyinka caadiga ah ee dugsiga sare marka laga reebo taariikh iyo juqraafi waxaana u sii dheer barashada farsamada gacanta maxamuud soo faysane shabeelle TV muqdisho